marka ugu horeysa waxaan mahadnaq u jeedinayaa dadweynaha gabeeley marlabaadka maayarka oo diyaariyay in uu qorshihii magaalada banaankeeda master plan loogu sameyn lahaa oo budgetkii kharashkeedii diyaariyo. annaguna waxaanu qaadanay inaanu bixinno kharashka magaalada gudaheeda ku baxaya sandaqadaha iyo wadooyinka xidhan oo dhan ee gabeeley dhexdeeda ah. dawadayaal, warbixinteenna waxay nugu kuugeli doonaa sida qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada gabeeley u arkaan master plan-ka ay sameynayso wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland. wadooyinka laga saaray master plan-ka ee 4 jihe ee magaalada gabeeley, wadada ugu yari waa 1 kilomitir, xagga wadada ugu dheerna ay tahay 5 kilomitir. magaalada gabeeley waa magaalo madaxda gobolka gabeeley, waa magaalo istaraatiiji ah, waxaana loogu yeeraa magaaladii dalxiiska ee jawiga deggan hodanka ku ahayd. wadooyinkii ugu dambeeyay waxaa magaalada kobcaya dhismaha iyo kobaca bulshada, waxaana soo baxay fikrada lagu habraacayo in magaalada laga yeeglayo wadooyin casri ah, iskuullo, sariimado iyo xarumo caafimaad si loo hagabtiro baahida bulshada ee ku salaysan adeegyada dhaqan dhaqaale. wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ayaa dhankeeda qayb ka ah dadaalada loogu jiro habaynta magaalada iyo in laga tisqaado istaraatiijiyadda master plan-ka si loo helo wadooyin faalal ah oo ay bulshada reer gabeeley adeegsato, taasi oo xoojinaysa isdhexgalka bulshada iyo inay sahlanaato inaad si fudud magaalada ugu soo wareegto. wasaaradda howlaha guud iyadoo adeegsanaysa injineer aqoon durugsan u leh hannaanka iyo saarista master plan-ka waxay hirgeliyeen wadooyin casri ah oo gaadiidku ay si raaxo leh u isticmaalaan, waxayna adeegsanayaan qalab casri ah oo ah kii ugu dambeeyey, kaasi oo u sahlaya inay si fudud beeraha uga saaraan master plan-ka iyo wadooyin dan guud ah oo ay bulshadu wada leedahay. qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada gabeeley ayaa si weyn u soo dhaweeyay howlaha master plan-ka ee wasaaradda howlaha guud ay ka wada magaalada, waxayna si gaar ahaaneed u ammaaneen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo iskuduwaha wasaaradda ee gobolka oo ay sheegeen inay door muuqda oo shariifa ka qaadanayaan bilicda iyo kor u qaadista sharafka magaalada iyo guud ahaanba gobolka. waxaan soo dhaweynayaa master plan-ka magaalada loo sameynayo, taasi oo ku ammaan yihiin wasiirka howlaha guud Masdar Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo iskuduwaha wasaaradda Cabdi Cali Cilmi. aad iyo aad baan ugu ammaanan yihiin, waanan soo dhaweynaynaa, aadna u taageersanahay, waana horumar u soo hooyay gobolka iyo bulshada reer gabeeleyda. waxaa aad iyo aad soo dhaweynaynaa horumarka ka socda magaalada ballaarinta iyo dib u habaynta ka socota magaalada iyo sirfeynka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. sidoo kale waxaa aad iyo aad soo dhaweynaynaa iskuduwaha gobolka u jooga Cabdi Cali Cilmi oo door muhiima ka qaatay hawshaasi sii loo dhaqaajin lahaa, sidoo kale maayarka magaalada gabeeley oo isaguna ka qaatay arrinta dhaqaalihii bixiyey, aadna ula shaqeeyey wasaaradda. aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. waxaan ka hadlanaa waxa weeye waa master plan-ka laga sameeyey magaalada gobolka gabeeley. aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa sababtoo ah waxaa ku jira horumarkii gobolka. waxaan si gaar ah u soo dhaweynaynaa wasaaradda howlaha guud, gaar ahaan iskuduwaha gobolka u qaabilsan oo si xishmad iyo karaamo leh uga shaqeeyey oo bilicdii magaalada intaa garan saaxilka loo magacaabay si heer sare ah uga shaqeeyey. aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay maganasa ganacsatadii suuqa gobolka gabeeley, gaar ahaan bacadlaha. aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna ugu mahadsanihin, gaar ahaan maayarka oo kalena isna aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo hormuud buu kaga jiraa maganasa maayarada jamhuuriyadda Somaliland. bilicda magaalada kor buu qaaday. aad iyo aad baan u hambalyaynaya kulli wasaaradda howlaha guud. hawsha ay noo qabanayso haddaan nahay reer gabeeley ama gobolka gabeeley, waan uga mahad celinaynaa, waayo magaaladii waxaan u baahanahay inay fido, inay noqoto caasimadaha yacnihii lagu soo hiran karo. wadooyinkuna waxaa keliya ugu qaalisan ee bilic u samayn kara hadday gobol noqoto iyo hadday degmo noqoto iyo yacni hadday magaalo noqotoba. marka runtii waxaanu kaliya laba halkan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha, wasiirka iyo iskuduwaha. aad baan ugu mahad celinaa, waana soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsan haddaan reer gabeeley nahay. waxaan ku faraxsan nahay master plan-ka magaalada laga saaray wasaaradda howlaha guud iyo maayarka gobolka gabeeley. waxaan uga mahad celinaynaa beerihii master plan-ka beerihii laga saaray iyo magaalada oo kobcaysa oo hareeraha u fudaysa. waxaan ku faraxsan nahay annagoo dhallinyarta gobolka gabeeley wadooyinka la baneeyo. marka hore waxaan salaamayaa TV-ga sahan. runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, howl aad aad u wanaagsan bay qabteen. ana marka sida ku ammaanaya iskuduwaha Cabdi Cali hawsha ballaarin ka qabtay magaalada oo runtii aad loogu baahnaa, walla haddaan nahay anagu dhalinyarta gobolka gabeeley aad baan usoo dhaweynaynaa. runtii magaalada aad bay ugu baahnayd in loo sameeyo master plan. sidoo kale ku mahadsantahay wasaaradda howlaha guudna inay hawsha qabato. waa howl aad iyo aad aan uga suganay, waa howl aad iyo aad aan ugu ammaananno. ana haddaan nahay dhalinyarta gobolka gabeeley aad baan usoo dhaweynaynaa. haddii aad ra'yiga weydiisay master plan-ka, alxamdulilaah
dowladdu waa tii ku dhiirtay inay master plan ka sameeyso iyo ballaarinta magaalada. Alxamdulillaah, qofka horta waa inuu waajibaadka caamka ka garto ayaa muhiima. Rasuulkuna (alayhi salaatu wasalaam) mar walba waajibaadka dusha ayuu wadi jiray. Marka alxamdulillaah, waxaan doonaynaa in ummaddu ay sidaa u fahanto oo fahamka ay qaadato ay tahay inaan beeriyo waxba laga yeelin, laakiin iyaga loo wado arrinka. Master Blink wuxuu ku tusayaa in qofkii wixii laysku qaqabsan jiray, hadii jiraale laysku qabsan jiray ee beeraha cabashadu ka iman jirtay, inuu qofku markaasi uu helo meel uu xuduudaha uu ku joogo. Waxaa kaloo jirta ummaddu inay caamka iyo danta caamka ah ay hesho ayaa fiican. Geesta kale, iskuduwaha wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiil Cabdi Cali Cilmi oo markasta ku foogan hagaajinta iyo kala habaynta howlaha shaqo ee wasaaradda u hayo ayaa tilmaamay sharaxaad ka bixiyey halka uu marayo master plan-ka ay magaalada ka wadaan iyo qorshayaasha u dejisan. Waan uga mahadcelinaa telefishinka Sahan oo nagu soo booqday saytkan ka shaqaynaynay. Walaal aad iyo aad baan idinku mahadcelinaa. Wadadani waa wadada waa nimanka, waa wadada 1 kilomitir magaaladiisa ugu baxaysa. Tanna waa tii, taas waa 7 kilomitir, waa ilaa wadada jamacada xagga dambe ka marta. Marka hawsha gabagabay noogu jirta master plan-ku, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa sahan ahaan booqashadaadna ugu timaadeen halkaanu ka shaqaynaynay. Iskuduwe, muddooyinkii ugu dambeeyey waxay magaalada ka wadeen qorshaha master plan-ka oo beero badan ayaa inoo muuqday inaad wadooyin dhaadheer oo faalala ka saarteen, bal markaa bulshada iskuduwe waxaad u iftiimisaa wadooyinkan imika aad saarteen? Berita maalin markaad faraha ka qaadaan geedihii iyo dhirtiiba dib uga soo baxaysa, bal maxay idinka qorshaysan arrintaa? Walaal, wadooyinka aanu saaray ma aha wadooyin si aan marka la saaro aanu kaga tegno. Waxaan ugu talagalnay wadada in la isticmaalo, waa sababta aanu greater time kugu gelinay. Imika halkan tan greater time ka baxday, taasi ku jirtaa waad arkaysaa cagafta halka ka shaqaynayso. Marka waxa weeyaan wadooyinkan waa wada la isticmaalayo oo aanu ugu talagalnay in la isticmaalo, maadaama waxaanu greater time marayna waa la isticmaalo weeyaan. Wadaanu ka tegayno oo inta halkaa lagu dhigo la odhanayo waan berigii waan jaxjaxnay maaha. Waa wadooyin iminka isticmaalkii u diyaara oo la isticmaalayo, ilaalinteeda iyo kawarheynteedana waxa weeyaan markaanu saamika u dhamayno, dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud labaduba waxay ka leeyihiin qorshe dhibli oo in la ilaaliyo wadooyinkaasi. Wajax Fircawl Hereri, Telefishinka Sahan, magaalada Gabiil.